madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qamisii Lady Edward Andre JR u magacaabay inuu noqdo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo dowladdii uu madaxweynaha ka ah Donald Trump u magacaawday safiirka Soomaaliya sanadii 2018. Safiirka cusub Andre ayaa ka mid ah diblomaasiyiin sare oo uu madaxweyne Biden magacaabay qamisii. Magacaabistan cusub ayaa imaanaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo adag. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kororsi laba sano u sameeyay hay'adaha dowladda, taasoo baarlamaanka ku saleeyay in dalka uu aadi doono doorasho cod iyo qof ah. Danjiraha cusub ayaa soo noqday safiirka Mareykanka ee Djibouti tan iyo sanadkii 2017. Waxaa sidoo kale safiir ka soo noqday dalalka Mauritania iyo Koonfurta Suudaan. Waa 60 jir tan iyo sanadkii 1990 ayuu ka soo shaqeynayay howlaha diblomaasiyadda. Waxaa si weyn ugu hadlaa luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.